golaha wasiirada dooda aynu yeelanay ayna dhex martay waxay la tahay wax badan baynu dee ku kala duwanaan karnaa oo nin waliba meel buu baashi ka weeraray laakiin waxaan isku soo ururay iyadoo duruufo adag nagu jiraan awgeed lagu jiro awgeed iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay iyadoo meelo badan oo kale abaaray dhibaatooy ka jiraan in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ee wax u tabanayso ee miisaaradda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaradda lahor kale ay ku yar tahay waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgalo dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan waa arkaynaa suuqiina sarafka waa ruxmaya isnaynu xallaan laydhaga rabaa waxa ugu weyne dawladda lagu calaantana waxa weeye dawladdu ha samayso xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka bixinaya halkaynu ka duulay waa halkaa marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntugiis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo si ay miisaanadu tahay inu dhirto aynu isla aragnay waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ah aynu horyaalay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow geeji suuf iyo xanshe isku dheji inuu ku qancay waa idinka mahadnaqaynaa waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyadu waa in la doodaa aada loo kala duwanaada haddana lasoo ururiya waxaan jecela miisaaniyaddu saa ay tahay inaynu ku gudbinoonu ku qaadano wasiirada inta ogoli gacantaa taagto yaa diidan aamusay aada iyo aada baa u mahadsantihiin ina xaalada adagee ay markii hore ka wada yaabaray nin waliba u yaabaraa inaynu haddana gudgidsaa wada qaadanay oo aynu fulinoon intaa u bareennay aada iyo aada baan idinkuma hadnay.